maanta halkan waxaan u imi inaan isdiiwaan geliyo oo aan maxay ahayd toonay diiwaan gelin la iga sameeyo goobtan. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan imaado oo aan iska diiwaan geliyo. Kaarkani wax badan buu maxay ahayd toonay aniga iga caawinaya, sababta kaliya aan isku diiwaan geliyana waxay tahay yacni qofka hoobinkayga ama aniga aan rabo oo dadkayga iyo dalkaba wax u qaban kara inaan ugu codeeyo ama anigu aan nafteyda ugu codeeyo haddaan hami siyaasadeed igu jiro. Rajadeedu wallahi waa 100%. Markaan eego degmada aan joogo, waxaad moodeysaa dadku dhammaan inay yacni diiwaangelintii intaa kaba loo wada dareeray, taasina waxay igelinaysaa aniga shaqsiyadeeda rajo buuxda oo dhammaan aan isleahay one man one vote inuu ka hirgalay deegaanada Puntland. Muhiimka anigu codbixinteyda saakay diiwaangelinteeda ay ahayd mar dhalinyaranimay ahayd oo qof dhalinyaro abaan ahay. Dhalinyaradana waa la garanayaa siyaasad markay tahay dowrka ay ku leeyihiin iyo meeshay ka joogaan. Marna qof dumaraan hayo qofta dumarka ah waa iska garanaysaan deegaanadeena Puntland authority fiican ma lahano. Maxay ahayd toona wixiiba dee markay loo qeybiyo saddex meelood ama afar meelood loo qeybiyo hal meel unbaa kusoo hagaagtay qoondada. Marka maanta aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta anigu qof dhalinyaro ah weliba dumarnimadeena aanan ka marnayn inaan maanta maxay ahayd toona isdiiwaan geliyo. 100%-na aan rajaynayo insha allah bulsho markay joogto oo maxay ahayd toona bulshada ay codeynayso 100%-na bulshada waxay doorataa ama rag ahaato ama dumar ha ahaato qofkii iyaga wax u taraya. Laakiin markii ay joogtay maxay ahayd toonay hab qabiil iyo saami qaybsi markii ay joogtay dee wixii dad iska kooban unbaa maxay ahayd toonay dadkii dooranayay baaqaygu wuxuu yahay ama taladeedu waxay tahay dhammaan dhalinyaradii haweenku inay soo baxaan inay isdiiwaan geliyaan si joinka ay yimaadaan. Ururada siyaasadana waxaan ka codsanay haweenka iyo dhalinyarada inay maxay ahayd toonay fursad ay siiyaan.